عده وحدين سي نيكا توغا خاين غودنكا وا خايب الود وينكاس نيكاسي وها او كوكاي وا فلدنبييد ان لغا سو واقسن انو ان حبسغا لا دغا وي انغا ماركي دمبر او تغني ايغا انغا دفتا لو قبتان او خونتيا او وها كولي نفي عروري مال بس وحن كولي دياردو سو نور شنس بي نفتيده وي انغا نيكا عدوغا او يقانا اسغو هبريرو ما انغا نوغ سو غبنيان انغو خيلغي Soomaaliya ay golofiska naga dhin jirtay Ethiopia la dagaalam jiray waan soo in ka yar buun sabayn kara wala la soo hadlo wala ogyahay yala soo hadlay markaa wasiirka saasay anaga ku sheeg doona wala la soo hadlay baan ku niri yala soo hadlay bal cabeer garan laayahay wixii uu dhaartay wuxuu ka shaqeynayay inuu gartaabay maalintii la isbari maaha maanta waxa weeyaan halkii shacab garay Soomaaliland shucuubtoodu waxay maraysaa nafta iyo dhigba inay shubaan bahaliga da weyn oo dad cunay ma joogo haygu tumo durbaanadiya daasadama xilibaan hore xasan shahar ku soo dhawow warbaahinta ee waxaad ka wareysay heshiiskii ay gaareen dawladaha Soomaaliland iyo Ethiopia ee ku aadna dhinaca abada heshiiskaasi waxa ka hadlaysay madaxda Soomaaliya ee hadalada ka soo yeedhay madaxda Soomaaliya marka dagaysatay isay kula muuqda Soomaaliland talaabada ay qaaday waa talaabo horumar waa talaabo iskaashi waa talaabo hadii ilaahay ila dalkan iyo dalka kale aanu jaarkanahay iyo ummadaha shucuubaha kala duwan wax weyn soo kordhinaya dikad weyno caalamiga ah baan la noo barbaray ilaa maxaad xajibnaan galbariga wuxuu ilaa una xadistay hadii ay barbarin ictiraaf weydo adduunka nambar weydo adduunba ma jiro tiiba cadaato en waa customer-keenii weeyay Ethiopia 120 milyan halka fadhiya waxaynu ugu talagalay inaynu barbara ka qoodino oo aynu gaarsiino hadba waxay u baahayeen waxa laga qeyliyay hadba waa maxay waxa laga qeyliyay waxa weeyay ummada 120 milyan ee Soomaaliland iyo cilay iska helay iskaashiga noocaas ee dadkeenu u dhan bedelaya dhaqaalaheena bedelaya dhulkeena bedelaya ya hadii ay been keelayahay waa la arki doonaa dadkii nool maanta wadanka la ictiraafay waxa ka soo baxa halka shakhsi kasta oo Soomaaliland ah halkiisa ku gaari doonta shidaalkii been u taagneen oo soo baxay horumarkeenii baa dhaqaaqay wadamadii waaweynaa ee carabta imaaraadkii baa adarkaysay barbara koordood iyo iskaashiga caalamiga ah uu soo sameeyay Ethiopia uu la waday hawshanana wadnaa hawl ay qaban karaan ama ay joojin karaan maaha runahaanti waxay joojin karaan maaha marka afka iska xumeynayaane waxay ahayd inay aqli ku hadlaan bay haydo waxaad wax ka qaban karaysaa ama aad joojin karayso ayaa laga doodaa ama laga dagaalamaa ama buur oo ma buur kitir sanow Soomaaliland maanta waxba kaba qaban karaan waxba kaba joojin karaan waxba kuma sameyn karaan iyaga iyo cid kale hadlaysaa toona waxba kuma sameyn karto marka afku bay isku xumeynayaan waxa weyn hawsha aynu ku dhaqaaqnay aynu maanta deela aan suura gashayna waynu ognay hawsha weyn inta la leegay wax ka iman doonaan wala garanaya shiidka yar ay soo sameeyeen quruur ahaana ama qof meel ka koox yaro meel ka hadashay iyo cid kale hadashay iyo waxaanina waa quruur hay soo tuurtuurayna quruur xiid u riixi karayna minhin maanta ama buur ha ama buur ku tirsano marka waxaan leeyahay waa ha iska xumeynina afkiina ha iska xumeynina wax idan joojin kareen ama idan qaban kareenin afkiina ku xumeynina dalka iyo dadkana labada dal laha kala diilina waxaan ku darayaa inta waxaan arkay xasan sheekh oo ku goodiya shabaab waxaan arkay afka oo xasan sheekh ku hadlay afka shabaab ku hadlay isku mid baa waxaan arkayay xubno kale oo meelaha ka hadlayo iyaguna dusdus ku hadlay war imika banaanka in isku soo baxayna meesha doonto joogo banaanka la isku soo baxaya ninka Soomaaliland maanta qarnimadeeda damcay inuu haraatiyo ama wax ku sameeyo ee isla halkana lacag inta halka lagaaga soo diray halkana wax ka sameyn kareysa wallahi gudaha la isku imanaya maanta maalintii la isbari maaha maanta waxa weeyaan halkii shacab garay Soomaaliland shucuubtoodu waxay maraysaa nafta iyo dhigba inay shubaan qofka maanta ula yimaado waxaan macquul ahayn gacanta loola adeen bahaliga da weyno dad cunay ma joogo haygu tumo durbaanadiya daasada mar wuxuu qaadaya uu sameyn kara inaan ka yar muxuu sameyn kara waa la soo hadlo waa la ogyahay yala soo hadlay markaa wasiirka saasay anaga ku sheegi doona waa la soo hadlay baan ku niri yala soo hadlay bal cabeer garan laayahay wixii uu dhaartay wuxuu ka shaqeynayay inuu gartaabay inanta wariyaha ma dhageysan saadalkeeda marka leedahay war telefoonkaagu ma kugu ma lagula soo hadalay yeyahay cid la soo hadlaysa inanta sheegaysa waddankan idinka ayaa laydinka baahan yahay saxaafadii qarankan ilahaa ah xasan cid wasiirka la soo hadlay sheegaysa waayo cid qarankan saxaafadii
عيدا كعيدا وص وضد كصحافة ضوها إيه وضد كن إلى أنتيس لو جبها يدي كوي إذا بيقول بفرت في تلك الجلسات سوق عتاويا وتستان مضة وشعب كتستان عدا وحمين سي إنك توجا خايم وضد كا وخايم الود وينكاس نكاس وها وكوك عي وفي الدمبيد عن لجسوا وقصين إنه إن حبس جل الدجوي يسوقوا ومضة يدل كان يدل كانوا دارتي إنه ما تقرني ماذا ذكوري ما دو توبيا لا تقال ما نقال تقالني بيجا لا تقالني ميجا تقالني كرو بديري كرو توبي بديري كري كرا أننا قال لا تقالني أننا قال أوب بديري أننا قال لا صوب باباني أننا قال مركي دمبر أوتقني ييجا أننا قال دفتر وقفتان وقفنتيا أو عقول النفي عروري يمال بس وعقول ديار صان ورشنيسو توبي بديري ده نكون بتبدي توبي أننا قال عدو نوما هنيك عدو قوتهاي هوب بديرو أننا قال ما أنت إسكاش بعد قال ده هي توبي